بسم الله الرحمن الرحيم وصباح نمت هذا لحية لباتنك بشا أغسطس سنة كالبكون لباتن يشن أو كوبيغان صدح ذا بشا ربيع الأول سنة كون أفر بقول أفرتن يتضبع تاريخ ذي هجرية كسو دوادا قضبضا برامنا وحا كمنا بقولال كون أو شعب كرير فنزويلا أو هبكا قاتي سي أي وحر تغان وعير مريكم كسو قادو دلكودا إيران oo si dadban ugu hanjabtay inay ka bixi doonto heshiiska xakamaynta nuclearka haddii la isku dayo in lagu geejiyo cunaqabataynta imika saaran tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta magaalada Geneva wadahadal ay ku yeelan doonaan wasiirro ka socda Iiraan iyo wadamada reer Yurub Netanyahu oo ka fakaraya inuu hareer maro amarada taliyaha ciidamada kadib markii si cad uu uga hor yimid qorshaha duulaanka Gaza isla markaasna digniin uu ka bixiyay in nolosha maxaabiista iyo ciidanka halis ay galayso Israa'iil oo war ka soo saartay ciidamada iyo gaadiidka dagaalka ee Masar ay soo dhoobtay xadka shacabka dalka Venezuela ayaa qaatay hubka waxaana la sheegayaa in madaxweynaha waddankaasi oo dalbanayo ilaa iyo 4 milyan oo qof in ka badan in ay soobeeyaan isla markaasna la aasaaso maleeshiyad si looga hortago weerar Mareykanka oo ku qaado waddankan ku yaala Latin America wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegaysaa in taageerayaasha dawladda Venezuela ay isu soo baxeen si ay isugu diiwaan geliyaan ciidanka shacabka kadib markii madaxweyne Nicolas Maduro uu amray in la howlgeliyo 4.5 milyan oo xubnooda taasi oo jawaab u ah maraakiib dagaal oo Mareykanku dhawaan u soo diray badda Caribbean-ka gaar ahaan xeebaha Venezuela maraakiibtaasi oo uu amray in halkaasi la geeyo madaxweyne Donald Trump waxaa ka mid ah 3 markab oo gantaalada la hago ay ku rikaban yihiin maraakiib kale oo sida ciidamo ka badan 26,000 oo kuwa badda sida ay xaqiijiyeen taliska ciidanka badda ee Mareykanka mas'uuliyiin ka tirsan waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ujeedada joogitaanka ciidankan badeed ee aagaasi la geeyay ay tahay la dagaalanka wasiidalka loo dhigay kooxaha maandooriyaha ka ganacsada ee gobolka tilaabadan ayaa waxa imaanaysaa iyadoo xiisada Mareykanka iyo Venezuela ay kor u sii kacayso waxaana waaxda amuuraha dibadda ee waaxda cadaaladda Mareykanku dhawaan ay laabtay abaalmarinta loo ballan qaaday cid walba oo gacan ka geysata xogta lagu soo xirayo Maduro waxaana markaasi la sheegay 50 milyan oo dollar in lagu bixin doono abaalmarintaasi iyadoo lagu eedeynayo madaxweynaha waddankaasi wasiidalka loo dhigay inuu ka mid yahay kooxaha waaweyn ee ka ganacsada maandooriyaha isagoo arrintaasi ka jawaabaya madaxweyne Maduro ayaa toddobaadkii hore wuxuu ku dhawaaqay in la diiwaan geliyo 4.5 milyan oo ciidanka dadweynaha dalka waxaanu ku booriyay inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta dadku si ay u difaacaan waddankooda ugana hortagaan daandaasiga ciidamada Mareykanka wuxuu yiri waan isdifaaci doonaa baddeena cirka dhulkana waynu difaaci doonaa hogaamiyaha mucaaradka Maria Corina Machado ayaa sheegtay inay aad u yar yihiin wasiidalka u dhigtay saraakiisha sarsare ee ciidanka ee taageeraya madaxweyne Maduro waatahay waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi maanta magaalada Geneva ee dalka Switzerland waxa kulan ku yeelan doona wasiirro ka socda saddexda wadan ee reer Yurub ee kala ah Jarmalka Faransiiska iyo Britain iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan arrimaha nuclearka Iiraan ayaa laga wada hadlayaa laakiin Iiraan ayaa waxay muujisay digniin adag oo ku aadan haddii wada hadalladaasi ay guul dareystaan in markaa ay kaga jawaabi doonto cunaqabatayn la saaro tillaabooyin adag haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxay ka digtay in dhammaan ikhtiyaaraadka miiska ay saarnaan doonaan haddii wadamada Yurub ay dhaqan geliyaan farsamada dib loogu soo rogi karo waddanka cunaqabatayn iyadoo sheegtay in labadaasi gebi ahaanba ay bedeli doonto daruufaha jira waraysi uu siiyay warfaafinta afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Ismaaciil Bakhai ayaa waxa uu ka shaqeeyay in Tehran aysan u arkin hanjabaadaha lagu soo rogayo cunaqabataynta tilaabo wax dhisaysa wuxuuna yiri waxaan diyaar u nahay wadahadal la galo reer Yurub si loo gaaro xalka ugu wanaagsan laakiin hanjabaadda seefta ah buu yiri ma suurtageli karto
Bakhai waxa uu ku tilmaamay adeegsiga habka soo celinta cunaqabataynta mid sharci darro ah, caqli xumo ah oo waxyeelo leh, isagoo xusay in 10 sano kadib ansixinta qaraarka 232 barnaamijka nuclearka nabadeed ee Iiraan aanu mar dambe tegi doonin miiska golaha ammaanka. wuxuu sharaxay in Iiraan had iyo goor ay ku dheganayd heshiiskaasi fulintiisa, laakiin uu ka baxay dhinaca kaliya oo ah Mareykanka, iyadoo wadamada reer Yurubna ay ku guuldareysteen fulinta ballanqaadidoodii. wuxuuna sheegay taasi inay sababtay in Tehran ay hoos u dhigto ballanqaadkeedii. Afhayeenka ayaa waxa intaasi ku daray in dhisidda kalsoonidu ay u baahan tahay tillaabooyin isweydaarsiya, isagoo sheegay in kalsoonida Iiraan ay si weyn hoos ugu dhacday, isla markaasna ay xaq u leedahay inay qaado tillaabooyin. waxaase uu sheegay inay la kulantay daacadnimo ahaanteeda dhacdooyin halis gelinaya. wuxuu adkeeyey in dalkiisu weli diyaar u yahay inuu sii wado wadahadallada Yurub, balse aanu u arkin hajabaadaha mid waxtar leh. Bakhai wuxuu carabka ku adkeeyey in aragti kasta oo reer galbeedku ay qabaan oo ah in Iiraan la daciifin karo ama cadaadis dheeraad ah la saari karo ay tahay mid mala awaal ah oo xisaab qaldan la isku dhafsaday ah, isagoo tilmaamay in Tehran aysan ka tanaasuli doonin xuquuqdeeda sharci ee ay u leedahay xaalad kasta oo jirta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay burburinta Yurub oo hadda ku ciyaaraysa wadahadallada, waxaana uu xusay in wadahadalladii dhawaan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Jarmalku ay ahaayeen nasiib darro, kuwaasi waxyeello u geystay buu yiri sumcadda Jarmalka ee indhaha shacabka Iiraan. saddexda wadan ee reer Yurub ayaa waxay ku hanjabayaan inay dib u dhaqaajin doonaan farsamada cunaqabataynta dib loogu soo rogi karo Iiraan, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii caalamiga ah ee 2015 kaasi oo ogolaanaya in haddii Iiraan ay jibiso qodobada heshiiska cunaqabataynta markaasi dib loo soo saari karo. xaaladdu markaasi maraysa. haddaba maxay Iiraan samayn kartaa? Iiraan waxaa leeyahay haddii cunaqabatayn dambe la saaro, waxay qaadan kartaa go'aankaasi wuxuu noqon karaa inay ka baxdo heshiiska xakamaynta nuclearka ee loo yaqaano NPT. heshiiskaas iyo wada shaqaynta hay'adda IAEA ee qaramada midoobay u qaabilsan xakamaynta hubka nuclearka. waxaa intaba qaraar ka soo saaray baarlamaanka waddanka Iiraan, waxaana dhici karta ayaa la leeyahay Iiraan inay ku dhawaaqdo inay ka baxday heshiiska NPT oo xitaa Mareykanka iyo Israa'iil aysan qayb ka ahayn, iyo dhowr wadan oo kale oo caalamka ka tirsan. Iiraan waxaa la leeyahay weli waxay ku adkaysanaysaa xaqa uu u siinayo heshiiskii lagu dhisay hay'adda IAEA inay ku socoto oo ah nuclearkeed inay uga faa'iidaysato si nabadeed. laakiin Mareykanka, Israa'iil iyo wadamada reer Yurub ayaa waxay qabaan tuhun ku aadan Iiraan inay samaysanayso madaxyada hubka nuclearka. haddaba wixii ka soo baxa wadahadalladaasi maanta ka dhacaya waddanka Switzerland waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda haddii aan la idmo. waa tahay waxaa inagu soo fool leh warbixin ku saabsan Netanyahu oo saluugsan taliyihiisa ciidamada xilli dagaal bartanka uu kaga jiro. abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay dagaalkan lagu doonayo in lagu qabsado marayka Gaza wuxuu halis gelinayaa nolosha maxaabiista iyo weliba tan ciidanka. imika Netanyahu qorshe kale ayuu ka fakarayaa. muxuu yahay qorshahaasi? waa idin faahfaahin doonaa. sidoo kale waxaan eegaynaa Israa'iil oo war ka soo saartay Masar oo kumanyaal kun oo ciidamaha iyo boqolaal gaadiidka dagaalka soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Israa'iil iyo Gaza. maxay tahay sababtu? waan eegi doonaa amuurtaasi. xaaladda Israa'iil ee dhanka ciidanka iyo militariga ayaa meel adag maraysa. abaanduulihii ciidanka Israa'iil ee horaantii sanadkan Netanyahu uu magacaabay ayaa imika wuxuu ka hor imaanayaa qorshayaashiisii. waa sida loo dhigay. wuxuuna ninkani aaminsan yahay in haddii la isku dayo in la qabsado magaalada Gaza dhibaato ay soo gaari karto maxaabiista Israa'iiliinta lagu haysta marayka Gaza iyo xitaa ciidamadiisa. imika Netanyahu waxaa leeyahay qorshe cusub ayuu la yimid oo ah inuu hareer maro Eyal Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil. haddaba telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu wariyay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka fakarayo soo jeedin lagu hareer marayo taliyaha guud Eyal Zamir kadib markii uu ku baaqay in heshiis
laga gaaro dagaalka Gaza waxaana socda qorshe suurtagal ay tahay in lagu magacaabo mas'uul ka sareeya taliyaha guud si uu noqdo taliyaha guud ee ciidamada qiimaynta ay waxay tilmaamaysaa in taliyaha guud Zamir aanu ku filnayn weerar dagaal in markaasi uu doonayo ku qabsado marka Gaza taliyaha guud ma aqbali doona baa leeyahay magacaabista taliye kale oo laga agdhiso xafiiska Netanyahu ayaa muujiyay carab ku aadan hadallada Zamir ka soo yeeraya hay'adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo xigatay afayeen ciidan kaasi oo xaqiijiyay in markaasi xaaladdu ay tahay mid aad u adag waxaana warku taasi ku darayaa in laga cabsi qabo in abaanduulaha ciidanka Israa'iil uusan aqbalin qorshayaasha Netanyahu uu ku doonayo in markaa lagu sameeyo ama lagu dhiso hay'ad kale oo ka sareysa abaanduulaha ciidanka Israa'iil waayo halkaas marka arrintu waxay maraysaa Netanyahu inay cid kaas iska hor imaanayaan abaanduulaha isagoo oo magacaabay ayaa wuxuu leeyahay dagaalkan halistiisu wata ciidanka ha noqoto maxaabiista ha noqoto heshiisba miiska saaran heshiiskaas aan qaadano xaaladda marka meel adag maraysaa Netanyahu marka waxa u daran baa leeyahay dagaalku inuu joogsado wuxuu rabaa dagaalku inuu socdo wixii dhimanaya ha dhinteen Falastiiniintu ha baaba'do Israa'iiliyiintu ha ku la'adeen maxaabiista ha ku la'adeen maxaabiista lagu haysta marka Gaza marka la isku daro inta meydka ah ee lafahoodii iyo meydkoodii lagu hayo marka Gaza inta nool waa 50 laakiin waxa leeyahay tan iyo markii xabajoojinta Israa'iil ay ka baxday bishii March ee sanadkan in ka badan maxaabiistii la doonay in la soo furto ayaa geeriyotay oo ciidamada ah marka dadka dood qaba waxay leeyihiin maxay tahay marka ujeedada hadiiba ciidan ka badan maxaabiistii lagu haysta marka Gaza ay geeriyoodeen suurtagal ay tahay inay dhintaan kuwa kale xaaladda marka meel aad bay maraysaa وهاجاك dhinaca kale Israa'iil waxa la sheegayaa inay wado duqeymo tan iyo saakay duqeymihii ayaa halkooda ka sii socda waxaana tan ay ku soo aadaysaa iyadoo in ka badan 50 qof saacadihii la soo dhaafay lagu dilay marka Gaza waayahay dhawaanahan wararkayga waxaad kula socoteen warka ku saabsan in Masar ciidamo fara badan iyo gaadiidka dagaalka ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagtay Israa'iil iyo wali marka Gaza haddaba Israa'iil ayaa markii ugu horeysay arrintan war rasmi ah ka soo saartay aynu agna wararkii ugu dambeeyay ee amuurtan warbaahinta Israa'iil waxa ay ka qorayso wahagaag waxa la sheegayaa in afayeenka ciidanka Israa'iil markii ugu horeysay oo si cad uga hadlay qorshaha ku aadan Masar ciidamada ay soo dhoobtay xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo Gaza afayeenkan oo ay soo xigatay hay'adda warbaahinta Israa'iil ayaa wuxuu xaqiijiyay in soo gelitaanka ciidamada Masaarida iyo awoodda ciidan halkaas la keenay gaar ahaan Sinai ay tahay mid iskaashi lagala yeeshay Israa'iil oo ka warqabto taasi oo ku qontay heshiiskii 1979 dhex maray Masar iyo waliba Israa'iil xaqiijintan ayaa waxay timid kadib markii warbixino soo noqnoqday ay sheegeen in Masar ciidamo aad u fara badan ay ku xoojisay ciidankeeda ku sugan waqooyiga Sinai waxaana la sheegayaa in Qaahira halkaasi ay geysay 88 cutub oo ciidan ah oo tiradu ay gaarayso 42,000 oo askari iyo 1,500 oo taangi iyo gaadiidka gaashaamana waxaana arrintan lagu sheegay inay qayb ka tahay sidoo kale horumarinta saldhigyo ciidan garoomada yuuradeed nidaamka difaaca hawada oo halkaasi la dhigay dhawaan shabakada lagu magacaabo Middle East Eye ee ka soo baxda magaalada London kana faalloota arrimaha gobolka bariga dhexe ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Masaarida in Qaahira ciidamo dheeraad ah ay geysay xuduudda Gaza iyadoo ka cabsi qabta in Israa'iil ku qasabto Falastiiniyiinta inay u guuraan waqooyiga Sinai sarkaalku wuxuu sheegay in qiyaastii 40,000 oo askari hadda lagu daadiyay waqooyiga Sinai taas oo ku dhawaad laba laab waa tirada la ogol yahay in halkaasi Masaaridu ay geyso marka loo eego heshiiskii ay la gaartay Israa'iil tani ayaa waxay timid iyadoo amarro toos ah ay ka yimaadeen madaxweyne Abdul Fattah al-Sisi oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida kadib kulan oo la qaatay golaha sare ee ciidamada qalabka sida iyo golaha amniga qaranka ee Masar wuxuu intaas ku daray in Israa'iil ay doonayso
in ay burburiso xarakada iska caabinta Xamaas isla markaasna ay ku qasabto dadka Falastiiniyiinta inay ka qaxaan marayka Gaza arrintaasi oo Masar ay si adag uga soo horjeedo sida uu sheegay sarkaalka ka tirsan ciidamada Masaarida hadda waxay ku sugan yihiin goobo kala duwan oo ay ka mid tahay waqooyiga Sinai gaar ahaan aagga C oo u dhow marayka Gaza Masar waxay Israa'iil ku wargelisay xoojintaasi laakiin waxaa la sheegayaa in marba marka ka dambaysa ciidamo aad u fara badan halkaasi ay geenayso dowladda Masar qaahira waxay ka cabsi qabtaa in dadka ku nool marayka Gaza lagu qasbo dhinaca Sinai inay u qaxaan iyadoo ay sii socdaan howlgarada militari ee Israa'iil ka wado marayka Gaza isla markaasna Israa'iil ay ku tala jirto in dadka Falastiiniyiinta ay ka qaxiso deegaanadooda qaahira si isdaba joog ah ayaa waxay uga digaysaa tilaabo kasta oo lagu hirgelinayo barakicin balaaran oo lagu sameeyo dadka Falastiiniyiinta waxaana ay ku tilmaamtay qadkii casa dhaqaaqa ciidamada Masar ee Sinai ay ka wadaan waxay si adag arintani la sheegaya in uga hor imaanayso heshiiskii Camp David kaas oo kala qaybinayay aagga ciidamadu la ogol yahay inay soo gaaraan inkastoo Israa'iil ku adkaysanayso inay ka warhayso ciidanka Masaaridu halkaasi ay soo dhoobayso isla markaasna wada shaqayn ay kala yeelatay haddana waxa la leeyahay Israa'iil walaac weyn ayay ka qabtaa awoodda Masar iyo ciidamada ay dhisayso ciidamada ay soo dhoobayso xadka iyo weliba qalabka militariga casriga ah ee lagu hubeynayo ciidamada Masaarida waa tahay warkaas halkaas aynu ku dhaafno intaanan barnaamijka ka bixin aan eego war imika soo dhacay waxaa la sheegayaa in dowladda waddanka Brazil ay diiday in ay ka aqbasho warqadaha safiirka cusub ee Israa'iil tilabadaasi iyadoo ka jawaabaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhawaaqday in hoos loo dhigay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee kala dhaxeeyay waddanka Brazil warkan waxaa timinaya telefishinka Canal 14 Brazil waxay ka mid tahay wadamada sida adag u cabaareynaya Israa'iil kuna eedeynaya inay ka wada marayka Gaza xasuuq waxaana ay sheegtay inay taageerayso maxkamadda cadaaladda adduunka dacwadda Koonfur Afrika ay gudbisay ee la xiriirta xasuuqa Israa'iil ay ka wada marayka Gaza laguna qasbo Israa'iil inay ka baxdo Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta laakiin hadda waxaad moodaa Turkiga inuu u daba maray Imaaraadka Carabta goobihii ugu muhiimsanaa iyo xulafadiisii sawirka halkan idinkaga muuqda waa taliyaha ciidamada sirdoonka ama taliyaha laanta sirdoonka ee waddanka Turkiga iyo taliyaha ciidamada loo yaqaano LNA General Khalifa Haftar oo dagaal adag kula jira dowladda waddanka Liibiya ee caalamku u aqoonsan yahay haddaba warbixin arintani ku aadan oo ay wax ka qortay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ayaa waxaa lagu sheegay in taliyaha hay'adda sirdoonka dalka Turkiga ee loo yaqaano MIT Ibrahim Kalin in booqasho lama filaan ah uu ku tagay magaalada Benghazi ee dalka Liibiya halkaasi oo kula kulmay General Khalifa Haftar hogaamiyaha ciidamada LNA ee Liibiya oo kamid ah garabyada ciidan ee isku haya dalkaasi kulankan ayaa loo arkaa mid taariikhi ah maadaama uu yahay xiriirkii ugu horeeyay ee toos ah oo heerkan oo kala oo dhexmara Ankara iyo General Haftar sanadihii la soo dhaafay wararka ayaa waxay taasi ay ku darayaan in kulankan lagu falaaqeeyay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac gaar ahaan dhinacyada amniga dagaalka ka dhanka ah tahriibka iyo arrimo kale oo gobolka quseeya sidoo kale waxaa la sheegay in wadahadalladu ay taabteen qorshaha lagu saxiixayo heshiis xuduud badeed oo cusub oo dhex maraya Turkiga iyo qaybta bari ee Liibiya taas oo Khalifa Haftar u ogolaansho uu siin doono iyadoo bedelkeedina Turkiga uu ballan qaaday taageero ciidan iyo iskaashi dhanka xeeladeed ah kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmay kadib markii markab dagaal oo Turkiga uu leeyahay oo lagu magacaabo TCG Kenalida oo dowladda military wada jir u la sameeyay ciidamada badda ee LNA ee hogaamiyo General Khalifa Haftar isla markaasna booqasho uu ku tagay dekedda Benghazi 20 ilaa 21 bishan Agoosto tilabadan cusub ayaa loo arkaa in Turkigu isku dayayo inuu xiriir la yeesho dhammaan dhinacyada firfircoon ee Liibiya kadib sanado uu taageerayay maamulka Tripoli oo Haftar colaad ay kala dhaxayso siyaasiyiin badan ayaa waxay aaminsan yihiin in isbeddelkan uu muujinayo qorshe cusub oo Ankara ay ku ballaarinayso saameynteeda gobolka iyadoo Liibiya weli ay tahay goob dagaal oo istiraatiiji ah oo ku taal badda Mediterranean-ka
وهجاج أرنتا مركا لما أوجا سيدا يوحقوا بدلي كرتو حالة ودك ليبيا بعد ما تركيا إمريكا ودوانيو جنرال خليفة حفتر ودقال أدك كل شيء دولة تريبيا فردقيد وياي واتهاي مركنا بلاين اجنو حق سي ودك لبنان iyadoo dawladda waddanka Lubnaan ay ku tara jirto in hubka laga dhigo ururka Hezbollah ayaa hogaamiyaha ururkaasi Sheikh Naim Qasim waxa khudbad uu jeediyay oo hoosta kaga xariiqay in hubka Hezbollah la wareejin karo oo kaliya haddii Israa'iil ay ka baxdo dhulka Lubnaan gardaradana la joojiyo maxaabiistana la sii daayo isla markaasna dib u dhiska waddanka la bilaabo Qasim oo arrimahan ka hadlayay wuxuu yiri ma ka tanaasuli doono hubkeena oo ah sharafta aynu ku difaacayno nafteena cadowgana aan uga hortagayno gaar ahaan cadowga Israa'iil waxa intaasi oo ku daray in ciidanka qaranka Lubnaan la hubeeyo laguna xisaabtamo difaaca dalka ururka Hezbollahna uu ka caawin doono arrinkaasi qodobada Qasim ayaa waxa ay timid saacado uun kadib markii xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in Tel Aviv ay hoos u dhigi doonto joogitaankeeda koonfurta Lubnaan haddii Beirut ay qaado tillaabooyinka lagama maarmaanka ee hubka looga dhigayo ururka Hezbollah tan iyo dagaalkii ugu dambeeyay ee Israa'iil iyo Hezbollah Israa'iil weli waxay gacanta ku haysaa dhul ku yaala koonfurta Lubnaan kaas oo lagu darayo dhul horay ay u haysatay 10 sano Sheikh Naim Qasim ayaa dawladda Lubnaan ugu baaqay in ay qaadato mas'uuliyadda soo celinta madaxbannaanida qaranka isagoo ku nuuxnuuxsaday in go'aanka hubka dhigista mucaaradka ama kooxaha iska caabinta uusan ahayn heshiis sharciya waxa uu ku eedeeyay Mareykanka in uu diidayo in hubka ay iskaga difaacaan faragelinta lagu hayo Lubnaan isla markaasna qatar uu ku yahay nabadda iyo xasiloonida gobolka sida hadalka uu yiri xogayaha guud ee ururka Hezbollah ayaa ku celiyay in Hezbollah ay nafteeda sharafteeda dalkeeda mustaqbalka carruurta ay ku difaacayso hubka isla markaasna aysan ogolayn inay wareejiso waxa uu iska caabinta ku sifeeyay kuwa iimaan leh wadaniyiina sharaf iyo adkaysi u leh in ay xoojiyaan jawaab cadna ay ka siiyaan Israa'iil gardarrada ay ku sameynayso waddanka Lubnaan waxaana sidoo kale uu bogaadiyay kaalinta geesinimada leh ee reer Yaman oo ula jeeda Xuutiyiinta ay ku garab istaageen Falastiiniyiinta haddaba intaana ka bixin isla arrimahan gobolka Israa'iil waxa la sheegayaa in ay ka wado waddanka Suuriya xadgudubyo ballaaran waxaana dhawaan ay tagtay deegaanka lagu magacaabo Khawantara oo wax yar u jira magaalada caasimadda ee Dimashq haddaba waxa lagu dhawaaqay muqaawamo cusub oo ka hirgashay waddanka Suuriya oo loogu talagalay inay ka hortagto falalka Israa'iil ay wado aynu eegno wararkii amuurtan ugu dambeeyay iska caabinta qaranka Suuriya ayaa la xaqiijiyay in lagu dhawaaqay iyadoo xubno ka tirsan ururkaasina ay sheegeen inay weerar ku qaadeen ciidamo Israa'iiliin ah oo ku sugnaa buurta Jabal al-Sheikh ee dhulka Syria ee la haysto halkaasi oo ciidanka Israa'iil la sheegay lagu geystay qasaare dhimasho dhaawac isugu jira xubnahoodu waxay sheegeen in dib ugu soo laabteen saldhigyadooda bayaankii ugu horeeyay ee ururkan uu soo saaray ayaa waxa ay ku sheegeen in iska caabinta qaranka Syria ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan ciidanka Israa'iil oo ay ku tilmaameen kuwa guumaysiga waxaana la sheegay tan inay tahay tilaabadii koowaad ee muqaawamo lagaga aasaasayo dalka Suuriya tan iyo markii Bashar al-Assad xukunka laga tuuray isla markaasna Ahmed al-Sharaa xukunka la wareegay Ahmed al-Sharaa ayaa la sheegayaa iminka in xiriir wanaagsan oo la sameysanayo Israa'iil iyadoo Mareykanka dhabarka uu ka riixayo Israa'iil iyo Suuriya inay qaadaan heshiis ama ay gaaraan heshiis dhanka amniga la xiriira waa tahay wararkii ugu dambeeyay Gaza ayaan goor dhow eegi doonaa waxa kale oo inoo soo socda warbixin ku saabsan Donald Trump oo ka hadlaya xaaladda Gaza iyo dagaalka ka socda dhinaca kale sheeko la yaab leh ayaa soo baxday xafiiska Netanyahu iyo ciidanka Israa'iil ayaa waxay uga hadleen si iska soo horjeeda weerarka Israa'iil maanta ay ku qaaday cisbitaalka Al-Nasir halkaasi oo lagu dilay dad ka badan 20 qof oo ay kamid ahaayeen wariyaal uu kamid yahay sawir qaade ka tirsan telefishinka Al Jazeera guutooyinka Al-Qassam garabka hubaysan ee ururka Hamas ayaa waxa ay sheegeen in hawlgalkan ay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliin oo ku sugnaa aagga loo yaqaano Al-Zaytun waxaana ay sheegeen inay ku gubeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca loo yaqaano Merkava dhinaca kale waxa lagu soo waramayaa in marayka Gaza
xaaladda ka taagan saameyn weyn ay yeelatay gaar ahaan weerar militariga Israa'iil ay ku qaadeen cisbitaalka Naasir haddaba waxaa soo baxaya war kala duwan oo la xiriira weerarkan intaan idin soo gudbin weerarkan waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ka hadlay arrimahan ugu dambeeya ka dhacay Mareykanka Gaza Erdogan ayaa sheegay wasiirku yiri dawladda Israa'iil ee dhiigmaratada ah ee uu hogaamiyo Netanyahu in ay sii wado weerarada naxariis darrada ee ka dhanka ah Mareykanka Gaza si wuxuu yiri ay u burburiso wax kasta oo la xiriira bini'aadantinimada hadalkan ayuu ka sheegay khudbad uu ka jeediyay maanta kulankii golaha wasiirada isagoo ka hadlayay xasuuqa ay geysanaysa ciidamada Israa'iil gaar ahaan cisbitaalka Naasir ee koonfurta Gaza waxaana uu sheegay in weerarkaasi uu sababay 20 Falastiiniin oo saxafiyiin ku jirto in lagu dilay Erdogan wuxuu yiri dawladda dhiigmeeratada ah ee Netanyahu waxay sii wada weerarada naxariis darrada ah si ay u burburiso wax kasta oo bini'aadantinimada la xiriira goorsii horeysay oo maanta madaxtooyada Falastiiniyiinta ayaa waxay ku tilmaamtay dilka 5 saxafi ee lagu beegsaday cisbitaalka Naasir inuu yahay dambi dagaal waxaana ugu baaqday beesha caalamka inay qaado tilaabo degdeg ah si loo ilaaliyo saxafiyiinta loona xisaabtamo Israa'iil dhinaca kale xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay muujinayso inay ka murugaysan tahay dhacdadii ka dhacday cisbitaalka Naasir waxaana lagu sheegay wasaaradka loo dhigay Israa'iil inay qadarinayso shaqada saxafiyiinta shaqaalaha caafimaadka iyo dhammaan dadka rayidka ah inkastoo war ka duwan uu jiro oo ah in Israa'iil maanta oo kaliya aysan ahayn inay dishay saxafi laakiin 240 saxafi in ka badan lagu dilay Mareykanka Gaza haddaba waxaa soo baxay maanta war sheegaya in ciidanka Israa'iil ay baarayaan sababta loo duqeeyay cisbitaalkaasi laakiin telefishinka kanaal 14 oo ah telefishin aad ugu dhow Netanyahu ayaa waxa uu wareystay in ciidamada ka qayb qaatay weerarkaasi ciidanku waxay sheegeen in madaafiicda ku duqeeyeen cisbitaalka Naasir inay ahayd mid toos ay amarka uga haysteen mas'uuliyiinta sarsare ee taliska ciidamada Israa'iil arrintaasi oo ah arrin wajhi gabax ku noqonaysa Israa'iil arrintan waxa lagu weydiiyay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump mar galabta shir jiraayad ku qabtay aqalka cad Trump ayaa markii hore wuxuu iska dhiga tiray inuusan war u hayn warbixinta ku saabsan dilka 20 qof ee Falastiiniyiinta oo 5 ka mid ah yihiin saxafiyiin wuxuuna yiri waxa war uma haya arrintaasi laakiin saxafiyiinta ay hadalka ku sii adkay waxa la yiri 20 qof ayaa hal meel lagu dilay oo ay ka mid yihiin 5 saxafi arrintaas ka waran baa la yiri Trump markaas intuu isbedelay wuxuu yiri waa hagaag arrintaasi ima farxad gelinayso ma doonay inaan arko waxaasi oo kale waa inaan soo afjarnaa buu yiri rajadan xun Trump ay hadalkiisa wuxuu u weeciyay dadaalada ku aadan sii deynta maxaabiista Israa'iil lagu haysto Mareykanka Gaza isagoo aan si dhab ah uga hadlin 20 qof ee maanta lagu dilay cisbitaalka lagu magacaabo Naasir dhinaca kale wuxuu yiri waxaan doonaynaa in muddo 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad dagaalkan Gaza lagu soo gabagabeeyo madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dagaalku dhamaan doono si hadalka uu dhigay waxa kale oo uu sheegay inuu ballan qaadayo in sidii hore uu u sii wadi doono dadaalada lagu soo afjarayo dagaalkan waa si hadalka uu dhigay Trump ayaa Israa'iil ku taageerayay hub iyo malaayiin dollar oo lacag ah isagoo diiday dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu aqoonsado dawlad Falastiiniya waxaana docdo kale uu sheegay in dhamaanba arrimahan socda ay yihiin kuwa dhibaato ku ah dadka Falastiiniyiinta وهاجا dhinaca kale hadii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay amurahan madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna galabta wuxuu ka hadlay dhacdadii ka dhacday cisbitaalka Naasir wuxuu sheegay in taa wax aan la aqbali karin dhinaca kale wuxuu ku celiyay mar kale wax walba oo dhaca in bisha soo socota uu aqoonsan doono dawlad Falastiiniintu ay yeeshaan inta lagu guda jiro shirka caalamiga ah ee golaha loo dhan yahay qaramada midoobay ee ka dhici doona magaalada New York bisha soo socota dhinaca kale waxa aad u soo kordhaysa cambaareynta loo jeedinayo weerarada Israa'iil ka wada Mareykanka Gaza waxaana qaramada midoobay iyo waliba mas'uuliyiin kale oo reer Yurub ay ku baaqayaan in si degdeg ah Israa'iil loo saaro cunaqabatayn isla markaasna si degdeg ah loo saaro xayiraad Turkigu waxa ku baaqayaa in Israa'iil geli ahaanba laga saaro golaha loo dhan ee qaramada midoobay bacdama ay ku kacayso xadgudub arrintan ayaa waxa la sheegay Israa'iil inay gelinayso go'doon caalami ah وهاجا معلومات كاسن الكاس أي نكون عفنو هاتن وحين نسوق جارني شكل وجود بس برنامج كا أي نكسو جبجبين شرني أغلب وحين نكسو قادنا شكل كدوان شكل كبرنامج كا تكسو دعوتين وحنا دي هي شكل ليابله وعجيبة وقبضتي
baraha bulshada isla markaasna aad loo hadalhayo halkan waxaa idinkaga muuqda haweeney iyo nin waa haweeney iyo saygeedii laakiin sheekada lamaanahan waxay xiisa u leedahay arrin cajiib oo dhacday ilaahay amarkiisa ninkan waa nin u dhashay waddanka imaaraadka carabta xaaskiisuna waxay u dhalatay waddanka imaaraadka carabta ninkan waxaa lagu magacaabo qaliil al-xusaani waa nin 60 jira ninkan 7 sano ka hor ayaa waxa ku dhacay cudurka stroke ama shalalka loo yaqaan gebi ahaan buu curyaamay laga soo bilaabo madaxa ilaa iyo lugaha laakiin muddo dheer ayaa ninkan la tacaalayay dhakhtar baa la geeyay cusbitaal la geeyay caafimaadkiisa la isku day wax laga qabto laakiin dhaqaatiirtu gacanta ayay ka taageen waxay yiraahdeen ninkani wax rajo ah male dib dambe inuu u socdo iska daaya xitaa mar dhaqaaq doono laakiin xaaskiisa Fatima lagu magacaabo iyadoo rajada ma aysan loomin ninkii waxay u geysay daawo dhaqameed bay u adeegsatay gaar ahaan in xeebta ciideeda lugaha iyo gacmaha loo geliyo waliba marka ay kulushahay xeebta lagu magacaabo almarfa ayay saacado badan geyn jirtay maalin kasta iyadoo muruqihiisana ku duugaysay ciidda iyo biyaha badda Faaduma arrintan waxay sameyn jirtay maalin walba laakiin 5 sano kadib markii ninkaasi uu xanuunsaday ayaa ninkii wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqo daaweyntii ayay ku sii waday waa biyaha badda iyo biyaha badda iyo ciidda xeebta ay hadii goraale gacmihiisa ku diiligi jirtay dhulka u gelin jirtay gacmaha iyo lugaha ugu dambeyntii ninkii wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqo inta kuma ekaan arrintu way ku sii waday kadib wuxuu bilaabay inuu istaago hadda waxa leeyahay khaliil oo ordi kara oo ma ahan sheekadu kaliya dhaqaaq inuu fariistay inuu socdo iyo inuu markaasi hawl qabsado orod buu isku xabin karaa baa leeyahay arrintan waxay noqotay arrin cajiib ah sheekadana waxay qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta maalmihii la soo dhaafay wax kasta alla yaa qadara laakiin dadaal baa la yiri وهاجاج أنت أيام كسوة جبنا يا عاوة برنامج كي قبرها وأنا كم هسنتهين داوشة برنامجك سياد ولا صعته وركن برنامج جدا معلومات كان أينو هل كان كسوة جد منه هديات كعصبت أي برها إن برشة أما بهري آذان وجحرنين حد كسوة بير وعينو برنامج كحاجة إن شاء الله أنت كهريسة نبتقلي